saakay salaadii anaga markaa hurdada ka soo kacnay ciyaalkeen iskooladkii dugsiyadii waa u kala dirsanay markaan ciyaalkii ee noo maqan yihiin kabacdi waxaan dhaceen hadda hala kala cararee ciyaalkii gooni u cararsii alaabtii gooni u badbaadi nafti badbaadi lee ka dhacday halkan aynu ku sugannahay waa x control abgooyey gaar ahaan xaafadda hodan ee jaamacadaha saaka halkan waxaa ka bilowday shaqaaqooyin u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda federaalka soomaaliya iyaga oo halkan ay ka dhaceen dagaal ay iskaga hor imaanayaan labada dhinac waxaase jiro khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac dad badan ayaa halkan ku barakacay dagaalkan ayaa bilowgiis wuxuu ahaa in la rabay in laga barakiciyo halkan dadka deegaanka ay ku dhaqan balse ay ka soo horjeesteen awooddoodii iyo weliba hubkii ay lahaayeen ee la soo baxeen qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaynu wareysi la yeelanay waxayna inoo sheegeen waxyaabihii sababay inay halkan ka barakacaan dhibaatooyinka saaka ka dhacay iyagoo sheegay in dhammaan laga goostay korontadii iyo weliba biyihii ee adeega bulshada waa dhownahanay maarkale oo sheeg meeshaan xaalad xuna ka dhacday rafaad badana ka dhacay saakay maarkale oo sheeg xabadaanku waa bariisanay xaal anagoo nabad ku seexanay cilmiyo dugsiyo iskoolo noogu kala maqan qab iyo waxaan ka warhelnay ciidamay ina soo dul tageen iyo xabada yar rasaaseenaan ka warhelnay xaaladda hadda waxaan maqlayay maarkar oo sheeg jawigu wuu degan yahay sa hadda aad dareemaysiin laakiin weli geedigi waa lagu jira oo maarkar oo sheeg waa guureynaa cagafcagafi badan xataa maarkar oo sheeg in la hubeeyo maarkanoo hubiyaali wax lagu dhufto waa maqleynay marka maana qaanu laa kolle un see xaalka noqon doono kolle dagaalka saakaya in maarkanoo xaafadan laga guuro keliya ku bilaabata ma fahante kaasa dowladda wax ogeysiisa hore ma ka haysataan maya waxaa dowladda ogeysiisa ma ka haysanin waa tahay marka maxaad qorshaha oo idiin degsan maadaama dadka shacabka degnaa halkan deegaanku ahaa aatiin maxaanoo degsanaan lahaa hadda shacab la barakiciyo anaga uguma horeyno meeshaan uguma horeyso saas la aligeed waa iska guureynaa kole un maxaan sameynaynaa kaleeto waa taha marka caruurtiina halkay ku dambeysa ma iskuulkii dugsiyi may aadeen amase saakay salaadii anaga markaan hurdada ka soo kacnay ciyaalkeen iskooladkii dugsiyadii waa u kala dirsanay markaan ciyaalkii ee noo maqan yihiin kabacdi waxaan dhaceen hadda hala kala cararee ciyaalkii gooni u cararsii alaabtii gooni u badbaadi nafti badbaadi lee ka dhacday marka khasaare dhimashii dhaawac maxaa inaa ku arkay wallaahi ani waa la sheegaya oo keliya mugi wax hadda ani aan meel ku ogaamalaha waata marka dadka deegaanka hadda qorshihii muxuu yahay qorsheheena hadda meeshii loo guuro inaa u guurna leh maarkano shaag xoola dowladda anaga xoog kuma lihiin dhul la barakiciyana hadda uguma horeyno waata ugu dambeyn farinta aad diraysid farinta aad diraayo waxay tahay maarkano shaag inaana la barakicinoona la iska keen dhaafo oo meeshaana iska degnaano korontadii biyaha waana laga jarta waa saaxtaas cunuqabateynta ugu weyneeba ka mid tahayba koodooran lagu bilaababo rafiya maxamed ibraahim kalsan tv muqdisho u soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dega app store iyo play store abka dahab balaas internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.